بسم الله الرحمن الرحيم. قدومي حلوانا وشعبت حلوانا صحافة إذا مرة أدماء وحبك السلام والسلام تسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا واحد سوستيح عنده الآن مركة مصر قابل هاي مركة وحرق أنا مدكي رعبا مدكي قدام بيسي رأيك محمد هارون فكر كاس أنا ورمقه سومالي لا بربر كي كدب وحنا مرينا هنا عن تبارك قاربارا دونك عن دقني مواطنين سومالي وستيزان حق ولا ذاك عن إنه هو قاميان إن الجيران قدنا أي كمدي أنا بدور تايم عن كمدة حق عن الله وانا اللي بقرأي ميسا إيه هي أدو سريس بركة أو أهم رحبة كاركة مركة مقرة إن باصبور نكي وقت أجنبي اللي يرادوا من وشاقين يا دولت كلا فكر كاسنا لا فكر عن جرين marka dadka Soomaaliyeed ee dibadahooda meel walba ay dhigayaan ma aheyn afarintaas aan u garna qaldan ee laga dhigay dambalkooda kulayn marka taas waxaan rabaa in meesha dismis laga dhigo oo waxba laga soo qaadin taas waa taas midda labaad waxaan rabaa inaan u noqdo bugga reerka misa ee nabar yaalla qodobka لذلك يا رب حلبانك عبد الصمد فكر في عمل وضع سي حلبانك انا ودي رضا انا بعد سبع انا قد باتا مركا حلبانك قال فيها حلبان هبار موح وكبدي هاي لقمدي الايدي جيدنا شغل او دين مركا قدر يحرر وقتي هنا يبدا خامسه مقطوع لنا في هنا يوسف waxaa la yiraahdaa madax wakiil ee dadka 18aad shuruudaha qaranimada ee hadda bajka 18aad xarafka A waxa ku yaala inuu yahay Soomaali qofka Soomaaliga inuu noqon karo xubin ka mid ah dalka laakiin waxaa meesha ka maqan in la yiraahdo Soomaali muslim Soomaali ah taas aniga waxaan ka rabaa inaan maxamed farmaayo waxaan ka mid noqon karno هيبدا منك الجامعه يرجع لنا مقراقات مسلمة دينيا نفسنا صوماليا ما دام روح الروداين عم بتكل الجامعه يهين بيت السلام انه سماهين دين وقت دين كلا منك يرجع من مقرا يا مرحبا كان مقرا لكن ان لابد ان يهين مسلم صوماليا بس بس انقرا وبيتك سيالي كمال بس بيت كمال waxaa ka meesha ku jirta qodobka 47aad dhaqaalaha hay'adda. Hay'addu waxay yeelan kartaa dhaqaale mashaariic maalgelinno oo yaryari. Waxaan u maleynayaa maanta la joogo inaan u diyaarsanayn oo aanan gaarsiisnayn heerkaas. Soomaaliya waxaa dilay oo sanad walba aan frambooska ka galnaa wadamada adduunka inaan nahay wadan corruption baabiyay. Marka haddii hay'addii corruptionka la dagaalami lahayd ودنك العالم لهم أمن جاهدية ما بتسجد جاهدة ليرادة ما الجنة سميسان كرتا وحيارة بدن على بها كمية هاي إن أنا جاء بزنس لا بزنس كي يقول فيها يا بوم هاي وطليع عمي سيجاك فرط بزنس كلا وإيجا أود بلي هاي بزنس كي يجينا وصيح تقلي ورزو وحاكا وضع لسا إلا سجد أود شفتو كابتن كومبتيشن كدنا عصيقا عما ما رايقش sidoo kale haddii ma noo hay'ad nabad sugdeed ama hay'ad intelligence inay gasho business muuqda oo la arki karo ama la ogaan karo ay qabato waa inaan la ogaan baararka ay ku mashquulsan tahay hoteelada ay tagto xafiisyada ay ka shaqeyso iyo meel walba ay joogto laakiin haddii la yiraahdo ganacsi aan lagu daro waxaan u maleynayaa in xitaashaha aan la kariyo soo geli karto taasna waxaan u maleynayaa ma aha sharaf hay'adda ma qabo waxaa la yiri dowlada badanale si ay iyada soo qaatay inay leedahay business ay investigation oo adduunka ka jira sida aan ognahay si ay iyada disciplinka ay ku shaqeyso ama dadka dowladda hore u maray waxaa nool damiirkooda qof ayaa waxaa lagu soo ceebeynayaa qaas yar aad samaysay inta badbaaritaan iyo meel loo dagasaya ficilsan garanaya shaqada ka tagaya annaga soomaaliya sacuudaasi meelahaas ma gaarsiisnin marka waxaan qabaa inaan joogin waqtigii hay-adda ee business rubsan leh
maalgelin ah oo ay ku shaqeyso dakhliga ay ka soo saarto waxaan u maleynayaa taas inay degdeg ku jiro oo laga rabo markii markaa saaxiibada ay hadlayo waxaa jira oraah oranaysa who's gonna police the police booliska hadduu dambi galooto waa isaga dabagal iyo baaritaan iyo qabasho ku samaynayo waxaan ognahay in qaladaadka uu badan yahay lamaha ambigooda haddii marka qofka ee qalab gala waa in la helaa hay-ad ayaga kagagasho ka madax bannaan dowladda oo ay ka mid yihiin dadka citizenka caadiga shacabka laakiin lagu og yahay cadaalad aqyaaq aqoon iyo wax walba in guddigaas la sameeyo oo noqdaan guddi dabagala haddii taliye military ama taliye miise oo saddex afar jeer dambi galo waa inay jirtaa dad soo baari kara ninkaas dhaqamadiisii shaqada uu qabto iyo wuxuu ku hadlan yahay haddii uu qalad shacabka ka galana maxkamad la soo taagay ninkaasna dambi laga qaado marka waa u baahan tahay hay-addan iyo heeraha lamida in la helo heero ka madax bannaan oo soomaaliyeed oo dabagal ku sameeyo qaladaadkooda soo bandhiga waxaan rabaa wax yar inaan ka yaraado dhacdooyin maalmahan soo noqnoqday oo baarlamaanka dhexdiisa ka dhacday oo ah xildhibaan xildhibaanka wax ku yihaahda ama xildhibaan xildhibaanada guud ahaan wax u yihaahda ama tii maalintaeed u dambeysay ee sawaxankii booqa dhalisay ee meeshan aadka muddada shanta daqiiqaa qaylada ka dhalinaysay qodobka 82aad nambarka 5aad xarabka c wuxuu leeyahay habka doodda anshaxa xubinnimada xubin kasta waxay waajib ku ahaa inuusan hadalkeeda xiisad kabanaynin qalqalna gelinaynin waddanka iyo shacabka sida aaminsannahay ama aad aaminsantihiin qofka xildhibaanka marku meeshan soo istaago warka inta la dhaafsisan yahay waxaa laga fiirsanaa adduunka intiisa badan ummadda soomaaliyeed ee adduunka ku firaasan waxay rajo weyn ka qabaan jambarkan baarlamaanka iyo waxyaabaha ka soo baxay iyo sida go-aamada u qaataan haddii annaga nala arka marka dad ka hadla waxyaabo hoose oo aan rajo gelinayn ummadda dadkaas waa rajo dhigaa nimada soomaaliyeed cabdisaaq ciid dowladda kusoo laabo khaalidin mawduuca gashay marka waa maasan tahay adigoo maasan xildhibaankii dowladda kusoo laabo haddii aad amaysana waa fadhiisa ka daa gudoomiye waxaan qabaa markii qof xildhibaana uu halkan qalab ku galo ama xildhibaan kale ka galo ama xildhibaanada kulli ka galo ama dalka iyo shacabka waa ka galo xildhibaane aan dhamaystiraa ka dhamaatay marka dhibanka halbig wuxuu u daray sharciga miisa koor yaalo